madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kula la qaatay musharrixi la tartamaya waqtigii doorashada ee xisbiga mucaaradka wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo hoggaanka sare ee xisbigaasi waxa madaxweynaha ku eenlay kulankaasi uu la qaatay xisbiga mucaaradka wadane hoggaankiisa sare madaxweyne ku xigeenka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay Xuseen Axmed Aydiid iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyagoo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankani waxaana hadaladoodii ka mid ahaa intii ummadana aan fariin u dirayna ay tahay inaa meeshii sidii xisbiga uu dareemay waxaan ku lahaa doorashadii ee go'aankii hore uu ka qaatay halkeedii ay taagan yahay oo maanta isla maanta taladu dee ay tahay aan waxba la oran noqonayn ee xisbiguna sidaa horeba dee go'aankii uu gaaray uu joogo iminkana uu dee doorkiisii mucaaradeed uu qaadan karo xukuumadduna ay u yeelan lahayd muddayadoo yaro fulinteedii yaraanaysa dulqaadkii dee laga rabay yaraa inay dee magaranaysaa una ay u yeelato waxaan ku rahaa dee doorka mucaaradeed ay yaro dulqaadkeedu u yeelato iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aan ka hadlo yaraa inay dee saxaafadda dulqaad u yeelato mucaaradka dulqaad u yeelato runtii uu ku jirtay arrimaha iyaga arrimaha runtii oo aan si wanaagsan isugu afkarannay qarankana dee iyo mashaakilada taaganaha aanu iska warwaraysanay guud ahaan wixii dee aanu isku dhaannay isaga waraysanay intaasuunbuu ku koobnaa waana kulankii koowaad in dee laga wada shaqeeyo arrimaha qarannimo looga wada shaqeeyana runtii waa laga ballamay bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi caalamiin runtii maanta waa maalin aad u weyn maalin farxad la weeyaan saad arkaysaan marka isku yimiday madaxweynihii jumhuuriyadda Soomaaliland Muusebiixi Cabdi kuxigeenka xisbiga iyo xisbigii wadani oo ah xisbigii runtii labaadii ugu awoodda badnaa dalka sidaa uu sheegay Xuseen Axmed Aydiid waxaan ku heshiinay in maadaama xafti doorasho ay naga dhammaatay in dadkii qaarkii naga dhexsan looga shaqeeyo dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkii kolba ciddii maxaafidii waxa weeyaan waa institution ama hay-ada iskaabiya weeyaan waxaan ku heshiinay in qaranka hawlo badan uu leeyahay runtii waan ku ekeenoon doorashada madaxtooyada in si wada jira aan wada shaqeyno runtiina ay noqdaan dee murayadda aan isku daawanayno oo ah kuwa la toosinaya oo kolba cidda hawl haysa xisbiga mucaaradku waxaa mar walba yahay murayadda la isku egayo ee mar walba taa iyo tilmaamo wixii shaqadaasi ka qalluqsaba toosinaya waxaan ku heshiinay in si qaranimo oo waxtar dhisida oo mucaaradad maarta wax dhista ah ee ku toosiyaan anagu waxaan qaban qaadayaan dulqaad yarano toosintooda iyo tilmaantooda runtii Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.